حمص الجبل رزق الوزراء معه وهو رزق الوزراء ويا مكان كوع عليه وما تصنع لهم رزق الوزراء ويا هدي حمص أرنت سلاجها الله يبرم يسرق سوماليا حمص عبد البراء سحب كم عدد إن لوجها الله أنا واقعة لكن إلا شخصية يو مكان كوع عليه ولا قبيلة يو وحلاش كره كمان وصح لما أنا أقول لك شعر بلند يا كوقا وحنا كيف لي أنا ما يعبيس تلوجتك دين لكن حوق الله سعره سي لا أبو رجوي استفهمه فرص شروي وحالة شرطة وأنا قبل ما نكرين حاجة ذاك تاين دول كسامين بيقولها هاي وين وين قصوا ناين بل وحنا بنتها كودر يا ما ملا ده أنا لسه يدتك على ما يعبي يهدان إثيوبيا إن كل جهني برمش أما أقولان شحط على مصر أيو قبائل كدر ريبة أكل الدعوة ده عنشورة القاضي يلفتر كذا وحلاقة سيا لقولها لوشا وأود شرته وماشي كشرته لأن عيالها سو أكل قريب سنة لبعدين لنا شو بلانا يدينا عكلا كسه هرشيدة شو بلان الديجان كرهن تقصوا عن أنت هسوي حين ماشي كسرتي مصالح الديجان ك يشعب كي ورهن تي كوبا بعي وكل بعتوبي وأدق الآن أي كل عضي وحلا سواه يستنوا عنشور يا مصلحة خاصة يا دان خاصة ويان أنا وحي تاجنا مامل كمان نسينا الديجان كمان تاجنا بنتاجنا لكن مرة وبوحي وحي كور تاجنا ملحونها جمهورية دولها إيه كذي أنا تاجي سعودي سنة يا لفري سنة يا طب شبه ذاك قناع أنا يا أنا دورة فدرال كابح قادنا يسا رول والله هو تاريخ دير لكن وحن كسو قبسان كرنا خلاف كهدد شراء ماشي وصلكم كوهايو وحانا أي كدن بيسي كدن مركي دور شدي قدن بيسي كدع ذي كسمايو أيضا نسي خلاف كان doorashadaas oo aan runtii si mashruucaas oo aan loo maareyn si haboon arabay ka dhalatay mashruucii sadex ikeen qof baan kala baxayay oo runtii ra'iisul wasaaraha Ahmed Soomaali hadda hoggaamiya oo markaas ahaa gudoomiyaha gudiga doorashada arintaas waxay dhalisay markaa in dadka gobolka gada ka soo jeeda ay runtii gudood ay sameeyaan natiijadan ay soo dhaweyn waa tii kala geysay wasiirkii amniga xilligaas iyo madaxweyne Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe wixii intaas ka dambeeyayna xukuumadii jirtay ee nabadii nolol ee madaxweyne Farmaajo uu hoggaaminayay oo runtii doorashada Kismaayo dagaal siyaasadeed oo culus uu dhexmaray systemka Jubaland iyo dawladda dhexe xilligaas jirtay oo ayadii kaliftay in gobolka gado runtii lagala wareego systemka Jubaland dagaal far badan oo dad badan ay ku dhinteen dad badan ay ka barakaceen dad badan ay ku dhaawacmeen ay ka dhacday magaalada Balaxawo kadibna jabhad oo markaas hoggaaminayo wasiir jaran oo deegaanka markaas ka arimay laga qabsaday ay banaanka u baxeen magacyada xilligaas la xasuusanayo waxa ka mid ah Bayooley mashruucaasna markii dambe waasay soo afjarnay oo وشجعي وزير جرن إن مخايدة لصوحري إسلا تلسكا نمدي نور أنتي وشري أيها الشيس كاسي رنتي ودعي لكن مرة يسكون سوء دوان سياسة دهان معمول كا شبلان يدولة فدرال كا سيد أهرين تاس كده أيو دعي مرام بدن با وحو قدع اي دادك سومالي دون اوي اوغايا هنتي لابا أهرمو با اوغ اسليد أهرمو هكذا حليا داس كتاينا arin la xiriirtay ciidankii dawladda dhexe ay meeshii geysay oo Jubaland iyo Puntland oo markaas garab siyaasadeed la ahaa la soo celiyo dad ah mucaaradka xamar joogayna runtii ay aad iyo aad u taageerayeen iyo dad kale oo ahayd dadka kuraasta markii dambana natiijadu waa in ay ku dambeysay kuraastaas in lagu soo doorto alwaq oo gobolka gado runtii kamid ah iyada marka hore deegan doorashadu ay u astaysay degmada Garbahaare marka waa taariikh laga wada dhalagsan yahay wixii ka dambeeyay isbeddel baa dhacay isbeddelku sidoo u dhacayna hadda waxa laga joogaa bishii May bay ahayd haddana June baan ku jirnaa sanadka hore markii isbeddelku uu Soomaaliya ka dhacay waa sanad iyo bil baa hadda raacda maranaya marka muddadaas sanad iyo bisha ah gobolkii wax talaaba ah oo iska bedelay sidii hore uu ku socday runtii ma jirin waxaan gobolka ka arimay
maamul sharciyad aan markaas haysan laakiin taayir haysta sharciyad haysan maxaa kala jeeda waxaan ula jeedaa sida uu ku yimid gobolka gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland ka mid yahay hadii maamulkiisa la dhisayna waxa sharciyada iska la dhisaya maamulka Jubbaland madaxdeeda oo madaxweynuhu ugu horeeyo ama madaxweynuhu xuleenka deegaanka ka soo jeeda laakiin ishaysigii iyo khilaafkii siyaasadeed ee xilliga jiray iyo awooddii gobolka ay ku lahaayeen Jubbaland oo deegaanka laga safeeyay ayaa waxay kaliftay dowladda federaalku in xilligaas ay sameeyeen maamul uu gudoomiye u yahay macallimow sharciyada xilliga loo marayna ma ahayn mid waafaqsan dastuurka federaalka iyo midka localka ee Jubbaland midna wasiir ku-xigeen arrimo gudeed nin ahaa oo cabdiraxmaan layihaahdo ayaa xilligaas magacaabay oo weliba dee Jubbaland ka soo tagay ama iska casiray mise waa laga qaadasan jeclahay marka procedurekaasi adag u marayn markii dambe oo macallimow halsan uu shaqeynayna waxaa barasaab laga dhigay ninka layihaahdo sheekh axmed buulegreed oo hadda jooga isaga laftirkiisana safiihii macalinka macallimow uu ku yimid ayaa lagu magacaabay oo waqtigaas anu wada la shaqeynayay oo waxaan ka mid ahaa dadkii gobolka runta xilligaas ka shaqeynayay oo aaminsanaa isbeddelka gobolka ka dhacay inay tahay fursad dadka deegaanka wax badan loogu qaban karo maadaama taabasho badan Jubbaland dhinaceeda dadku ay ka qabeen in deegaanka wax horumar aan laga samayn laakiin dowlad soomaaliyeed baa deegaanka tagtay markii la yiri dadkii sida volunteerka ah runtii aqoontooda iyo caqligooda ugu contribute gareeyay meesha tagay baan runtii ka mid ahaa marka maamulka hadda jira oo uu gobolka hadda ka arrimaya oo ansixu uu hoggaaminayo waa maamul aan sharciyad haysan sharciyad markaan ku leeyahayna dee dowladda federaalka warqad ka tagtay oo ay magacaabisana horay ugumaysan qorin mana ahanba inay u qoraan kismayo lagama magacaabin laakiin waxay haystaan oo kala jirta oo ah taayaro deegaanka ah iyo mid siyaasadeed ah oo mid bulsho ah oo dadku ay axmed uga soo horjeedaan ama systemkan kismayo ay uga soo horjeedaan ama qaarkood xataa dee ay taageerayaasha nabadii nolol yihiin oo madaxweynihii hore aad u taageersan siyaasadooda la dhacsanaa oo isbeddelka xasashka uu ku yimid dad ka soo horjeeda marka taayaradaas ayay runtii haystaan laakiin sharciyad ma haystaan marka backgroundka xaaladda gobolka dadku aad bay runtii horeyn uga dhulsanaayeen cali iyo laakiin mid kalaan kugu daraya xaqiiqda meesha ka jirta haddaan kuu sheego maanta waxaan jirin aragti ka madax bannaan dhinacyada ishaya oo si sax ah waxa gobolka ka jira uga sheekeyn karta aqoonyahankii dhaqankii siyaasiyiintii iyo waxgaradkii deegaanka waxaa lala kala safan yahay dhinacyada meesha ku hardamaya oo dhinacyadaas u kala qaybsan laba dhinac dhinac Jubbaland ah iyo dhinaca kale ee ka soo horjeeda Jubbaland ee deegaanka runtii ku sugan arintaas waxay meesha ka saartay masaalixdii deegaanka iyo shacabkii oo runtii ku baaba'ay oo ku dhibaatoobay oo adeeg la'aan ay ku dhacday waxaa la isku haystana waa canshuur iyo maslaxad khaas ah iyo dan khaas ah weeyaan cid runtii ka shaqeynaysa danaha deegaanka ma jirto nabadgelyo daraha runtii deegaanka ka jirto oo nimankii waa ku sugan wax development runtii deegaankaas kama jirto cid runtii u damqanaysa oo ka hadlaysa ma jirto issue-ga ugu weyn oo laga hadlayo waa hebel baa la magacaabay iyo hebel baa diyaarad laga celiyay iyo ciidan baa la geeyay iyo ciidan baa laga soo qaaday iyo mudaharaad baa dhacay iyo mid kale oo looga soo jeeda dhacay iyo khilaaf maamul baa dhacay canshuur baa la isku haystaa weeye waxay ku tusaysaa marka deegaankii cid u damqanaysa oo ownershipnimo ama lahaansho sheeganaysa inaysan runtii jirin siyaasadaha iska soo horjeedaana runtii waxaan moodaa dhaqankii iyo aqoonyahankii iyo siyaasigiiba inay runtii ku kala milmeen waana sababta runtii ugu kaliftay anigu inaan waxa meesha ka jira inaan ka rusheego isla markaasna aan ugu baaqo aqoonyahanka iyo waxgaradka deegaanka in loo istaago deegaankan sidii runtii wax looga qaban lahaa xaaladda runtii uu ku sugan yahay tan ugu muhiimsanna waa in la helo dad gobolkan una sabo sheegta oo ka madax bannaan dhinacyadan canshuurta isku eryanaya dhinacyadan xukunka maslaxadda meeshaas uma baahna maslaxad meeshaas waxay u baahan tahay in loo naxariisto dadkaas gobolka ku suganna uma qalmaan intaa ka badan runtii in korkooda lagu ciyaaro in la baabi'iyo danahooda iyo masaalixdooda in kuraas la isku eryado runtii uma qalmaan dadkaas runtii dad shacab aad u wanaagsan oo soomaalinimada ku weyn tahay waxaan u gelaynaa dhowaan dowladda dhexe ee timid ee nidaamka markuu isbedelay farmaajo kadib iyo halka xaaladda ay joogto laakiin gobolka gada waan tagay luuq laftirkeeda wax
waxaan tagay doolo bahar dheere ciidamada Ethiopiaana jooga oo AMISOM ama AFIS magaca ku jooga ya hostagan ma nidaamka kismaayay ka amar qaataan mise great ba maamul ciidamada Ethiopiaanka meesha jooga waxa ay soo galeen long time xilli aad u dheer bay soo galeen wixii ka dambeeyay xilligii jabhadii SNF deegaanka markii ay runtii maamulaysay nimankii ittixaadka ahaa deegaanka ay runtii qabsaday gobolka Gedo waxaan u maleynayaa hadday isaga khaldaneen 93-94 inay ahayd xilligaas Itoobiyaanka dagaalkii dhex maray iyagay ittixaad oo gobolka ku dhex maray oo SNF-ta ay isla socdeen wixii ka dambeeyay gobolka saameyn bay ku lahaayeen weyna ku sugnaayeen bal waxaanba intaa kugu darayaa maamuladan la dhisayo iyo dadkan la magacaabayo haddaan Itoobiyaanka laga helin permission ama ogolaansho xataa lama sameeyo qabaa'il ka dareemay baa u kala dacwooda canshuurta la qaaday laftarkeeda wax laga siiyaa lagu laaluushaa waa awood jirta oo meesha ka jirta Jubbaland oo qalab meesha kama samayn karto Itoobiyaanka oo aan runtii aan la ogeyn dowladda federaalka laftarkeedan ma taqaana deegaankii aan wax badan ka samayn karin iyagoo aan Itoobiyaanka runtii la socon arintooda marka waa baawar aan si toos u hoos tagin mandate-ka ciidamada AMISOM ay ku shaqeeyaan laakiin waxay u joogaan dana siyaasadeed iyo kuwa military oo runtii strategigooda darisna la ah faragelintuna runtii aad u xoogan tahay oo mararka qaarkood sovereignty-ga iyo dowladnimada aan sheeganayno madax banaanida aan ku faanayn runtii shaki badan kaa galaya ficiladooda runtii markaad aragtid deegaano badan oo dee sidaas Itoobiyaanka ay u joogaan oo sida hadda Gedo ay saameynta ugu leeyihiin ay ugu leeyihiin runtii way jirtaa laakiin siyaasadda ku milan yihiin taladay bay ku milan yihiin man aha wax gada gaar u ah Jubbaland markii la dhisay baan ognahay Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu saameynta ay ku lahaayeen waa wax deegaano badan oo Soomaalida ka jira waa hagaag kooshin oo maasan tahay aan u nimaanno waxaa la filayaa haddii nidaamkii dowladdii nabad oo gobolka Gedo iyada markaa lagu tirinayo Axmed Badoowana uu lahaa barnaamijka gacanta ku qabsaday halkaa ka baxday in xal laga gaari doono Jubbaland sanad iyo bil bay jirtaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh markaa la doortay isbeddelna ma muuqdo maalmahan dhow xalay uu soo saaray warqadda Axmed Islaam iyo toddobaadkan gudihiisa oo marxanibaad la saaray duulimaadyada ka hor wax kale ma jirin dagaalna dalka waa ka jiray gobolkaana gooni waa u go'naa maxay kaga gaabsatay dowladda dhex gobolka wallaahi runtii ilaahay baan ugu jecelay caliyow waxaan qabaa dowladda federaalka mas-uuliyadda ka saarnayd gobolkaas inay gabtay inay ahayd runtii inay geliso waxaan filaynaa waqtiga ay geliso koonfur galbeed oo shaqo badan ay ka qabatay buuqii ayaamihii dhowd ka taagnaa runtii shir dib u heshiisiina runtii loo qabtay aad iyo aad loogu ammaani karo shaqadii laga qabtay koonfur galbeed madaxweynaha jamhuuriyadda waqtigu geliyay iyo guddoomiyaha baarlamaanka annaga waxaan filaynaa midaas mid u dhow ama la mid ah in laga qabto gobolkan Jubbaland gaar ahaan Gedo oo ah ishuuga ugu weyn madaxweynuhu asagii Kismaayo tagay halkaan wuxuu kula kulmay waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jubbaland inta buu la kulmay ballantu waxay ahayd uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu garbahaar tagayo waxgaradkan uu arkayo aqoonyahanka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka uu arkayo tabashadooda markuu dhageysto oo uga garaabo kadibna dowladda federaalku ay qaadanayso rool isu soo dhawaasho ah oo Jubbaland waxay taagnayd maamulkii baan dhiseynaa deegaankii baan tagaynaa laakiin mar walba waxa ka hortaagnaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo lahaa iikaadii anaa tagaya soo dhageysanaya la fariisanaya tabashadooda ka qancinaya annaga dowladda federaalka waxay qaadanaysaa rool ah in maamulka Jubbaland ay magacaabayso iyo qolada hadda meesha ka jirta in inta la iswaafajiyo meel la xalsuu keeno jawi la isqaadan karo in dowladda federaalku ay abuurtay laakiin arintaasi meesha way ka baxday magacaabistii xalay soo baxdayna runtii anigu dadku inay ku kala qaybsan yihiin oo qayb ka soo horjeeday oo arkay qayb runtii dadka taageersan waan u duceeyay qoraal baan runtii aan ka sameeyay Allah idinku asturaan eeray laakiin mar walba waxaan runtii filayaa wax waa la magacaabi karaa macno badan ma laha laakiin waxa macnaha leh waxa weeye wixii inay shaqeeyaan maamulka hadda la magacaabay iyo xumlaha la magacaabay anigu waa kulli waa saaxiibaday waa madaxaday waa dad aan runtii aan garanayo waxay haystaan sharciyad laakiin taageerada deegaanka ee gudaha ma haysta kuwa hadda jooga ma haystaan sharciyad laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxay uga duwan yihiin waxay haystaan taageero local ah oo talasho ah oo runtii ah inay duudub lagu liqo
وحال على الحين شوبنا أن أيك فلانين ومامو كان صامع عابين ده كده يعني كورنتي موجود. مركب مهمة دو حياة هيد. ووفع ليسي عن ده كله سبولين. حتى مامو كلام جعابين هدو ماشي تو كل هرنا مامو شجعنا يعني وح ماشي كده لان كرا وخسارة إذا بعطي إن متقنا لس حبضي وح إسلاين يعني وده كده يعني كمسؤولي بنا وح قاعدنا يعدي وح صلي صرنتي. مركب دولة ده حقيقة ملاحظة شوبنا لان بأنا وح نكرر لي. يعني مجابيس ترنتي لوجودك ديان أنا والله حش على بدن ديان كأقبه أنا والله حش على بدن ديان كأقبه وحن كيف لي أنا مجابيس تلوجودك ديان لكن حوق الله سعره سي لا أبو رجوي استفهمه فرص شروي وحالة شرطه وأنا قبل ما نكرن حق ذلك تاين مجابيس هذا الله سمينا أهل حلين كنت معهن مدة كلا حملها لفت القدر المجابي ده بدنا نحيف ليهم وتشيع عصب أو رنتي كمل حبنان إيه سهيسيجي وصح هذاك هو تي معلم ولا يقانا سياسة جدوى ولا يقانا معلم ولا يقانا نك قدوميها محلق يقانا الله حضلا أنا شخصيا أقوم بدنو مليه لكن ومسؤول رنتي أركتي ذا شوب بلنكوك العسنة مدوين كوجودن بي شرر وقبته عن رنتي أركي مرة يلا وين أنا شكل سنة نوجع لها لكن مهمة دو شخصية دي سمع أنا وح مهم كأوحوي أيديولوجي قالوا وجهها يا حالة شرته قف كذاتك أو بينها بدن هدي ما أنت ورجال ما أقرأ أصلا يبوا ذه وحدي ذاتك أي تبان يين وحالة أنت ذلك مك ما ملك العصب أنا وحلي وأنا وهم بلي وحنا أورك شيء إن أي إلى هيك وأستره لكن وح هرت عن لو أهرمات هي مشكلة إسبركان مؤامرة ذه فرجالين قيلان باور سياسة ذد أوديان كي كشرة ورنتي تايرك هايستا حنا خطا هير فدرال oo diaspora taayir xugan ka haysta oo runtii tabasho qaba daan dadkaas la fariisan la qalcin mas'uuliyad aan la muujin way adkaanaysa in ma taqaan la helo jawi loo wada shaqeeyo waxana dhacaysa laba wiiro ilmaha adeer runtii ay isdilaan iskuna dilaan xukun iyo canshuur arintaasna aniga runtii la xajalada deegaanka iga haysa walaac xugan ma runtii ka muujinayo waana ka digaya runtii magacaabidan waxaa jirta in maamul hore ama rag hore madax ka soo noqday gudoomiyihii hore ee luuq iyo doolo in laga celiyo inay ka digaan gobolka gedo shacabku waxaa tiri waxay haystaan taageero waxay rabaan maamulka da jooga ee great iyo tiimkiisa jira mostly ee gobolka gedo hadii axmed uu magacaabay maamulkan cusub xaggee ku shaqeynayaan xaggee ka tagayaan hadii in taageerada haysanina yey maamulayaan horta qof kasta taageerada marka aan ka hadlno maamulka hadda gala ka jira ma oran karo ama hadalkayguna ahayn inay taageero boqol boqol wada haystaan laakiin waxaan ka qaadanaynaa inta badan baan qaadanaynaa majority aan qaadanaynaa kuwa la magacaabay marka waxaa la rabaa jawi ay ku shaqeeyaan iyo meel ay tagaan mushkiladda ay rabarada maalin dhaweyd waa laga wada hadlay waa la xaliyay baa la yidhi laakiin still mushkilad taagan inay tahay maan jeclaha anigu waxaan qabaa marka haddaan wada hadallicin haddaan la isqancin haddaan madaxweynaha hahays waxa uu ahaa kudiiday bay leedahay miyahay mise kuusan haddaan la helin jawi isfahan ah madaxweyne xasan sheekhna waxay ahayd kudiiday bay leedahay garanaysaa marka khasab jawi ah in lagu dhaafo marxalad isbarkan iyo xaqiiqo jirta suurtagal maahan waxaa loo baahan yahay marka in xaaladda la wajaho gudoomiyaha marka cusub haddii roolkii dowladda federaalka laga filanayay oo ahayd meesha isfahan inay ka sameyso oo meesha ka baxay haddii roolkii madaxda jubbaland laga filanayay oo ahayd intaysan wax magacaabin bal inay ka shaqeeyaan in dhinacyadu is hor fadhiistaan oo la isqanciyo waxaa hadda mas-uuliyaddu ay toos ugu dhacayso waa maamulka cusub oo gudoomiyuhu ugu horreeyo iyo gudoomiyaha ku-xigeenka iyagaa waxaa laga rabaa in ay saaxiibadood weeye dadka ka soo horjeeda inay la fariistaan la sheekaystaan waa shaqeynaynaa iyo shaqeynaysaan caqli iyo garasho ka fog inta lala yimaado inaan meeshaas wiil ku dhiman inaan khasaaro dhicin in laga shaqeeyo islamarkaasna la isqanciyo oo dadku waa qabaa'il waa ehel waa deegaan waa la wada hadli karaa wixii masaalixna waa la iska qancin karaa xilka iyo mansabkana ilaahay baa bixiyey oo qur-aankiisa ku yiri qulillaahi maalikul mulku tu'tul mulku man tashaa shalay walaal waa soo shaqeysay maanta anaa la magacaabay mas-uuliyadda maamulka la magacaabay bay ku xiran tahay sida ay ku hawlgeli lahaayeen ama ay ku shaqeyn lahaayeen ama ay ku kasban lahaayeen taageerada dadka deegaanka laakiin xaqiiqda meesha ka jirta waxa weeye
ومدها هلكا كسوغان عدانتيدا كا شقاينايسا ما جيرتو كنتي وخا لا اسكو هيستو وا كراس يا عنشور يا حكم واي ان سو قادانو مامولكا هدا جوغو عن جيحما احمد بولغريد ومدوميه فيها وا هادلي و خو يري ايد كاستا اي دباته كاستا اي غدا هدا كا سوقتا وخا اصل او ابا وا هذو زارا وكل جيد حمزي وانيكي و خو يري احمد doorashadan ku soo saaray ee 3-2 aan mid kala bixay ku soo saaray hadii uu san siyaasadda Jubaland gaar ahaan gedo dhaxdhacaad ka noqonayay in ra'iisul wasaaraha dhinaca ka faristuu yiri Axmed Buulagreed oo gudoomiyaha hadda maamulka jooga muko muuqanaysa in siyaasadda Xamse uu ku milayay Cali waan waxan ka fogaanayaa horta mushkilada in la shakhsiyeeyo dadkan politicianska ama siyaasiinta ana runtii qolo walba wixii difaacanaysa waa maslaxadeeda waxyaabaha la sheegay dhana runa sida loo sheegay runa laakiin xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana mas'uuliyad ka saaran tahay umada Soomaaliyeed oo dhan oo u dhaartay mas'uuliyadan uu hayo gobolkan Jubaland deegaanada uu ku abtirsado uu ka soo jeeday kamid tah roolka xukuumadda laga rabay ma ka qaadatay mushkilada in la xaliyo waa dood macquul ah logic ah oo laga doodi karo laakiin in waxa la shakhsiyeeyo oo xamse la eedeeyo oo la beegsado oo gaar loo beegsado oo iyadoo qabyaalad runtii la isku rakibayo isaga iyo Axmed Midowey aan uma qabo inay tahay arrin fiican laakiin xukuumad ahaan waa loo fiirin karaa waa la oran karaa ahaan halka ay dhig waxaan rabaa isagoo madaxii xukuumadda maxay xukuumaddu gala ka qabatay oo kale oo dood runtii la aadi karo taas ayadoo jirto 4/10 waxa lagu qaybsadaa ceeb ma aha kuushin xamse waa Jubaland marka hore wuxuu ahaa xildhibaan Jubaland gudoomiyihii gudiga doorashadana waa ahaa siyaasadda hadda marka la yiraahdo federaalkana kasoo in Soomaaliya ra'iisul wasaare ku yahay wuxuu ku fadhiyaa kursi qoondo oo beelaha Soomaaliya beel kamid ah si marka loo qaado meen mas'uuliyad gaar ah ka saarneen in isku day ku sameen la dhaxdhacaad ka noqdo Jubaland iyo gedo isku keenidooda Soomaalinimo kasoo ke soo mas'uuliyad ma fulays xamse Jubaland ra'iisul wasaare ma aha wuxuu ra'iisul wasaare iyo marka aan kugu celiyo umada Soomaaliya dhan ra'iisul wasaare u yahay haddii xamse arintiisa laga hadlayo prime ministerka Soomaaliya xamse Cabdibare si xukuumadeed in looga hadlo aanu waqaba laakiin in la shakhsiyeeyo marka uu kugu celinaya oo la qabiilayo oo wax la isku rakibo aanu sax ahayn ma aha wagaag xaaladda hadda marka meeshii taagan tahay markaan ka anbaqaadno Axmedna halkan uu taagan yahay warqad waxa la soo saaray maamulkii hore ee shacabka taageerada qayb ka mid ah haystay sida aad sheegtay sharciyad la'aanta ahana nama soo galaanay yiraahdeen talaabada xigta ee gudo ay wajahay samaynaysaa wallahi waa su'aal qof hadda si sax ah uga jawaabi karo isa jirin waana mid qof walba uu is weydiinayo magacaabis baa dhacday magacaabistaasna waxaa diidma ka hortimid waa tagayna deegaanka waa la shaqeynaynaa mana shaqeyn kartaan baa hortaagan iyadana waa caqabad wixii mas'uuliyad darro oo meeshaas ka dhacana runtii madaxda ama heer federaal ama heer state bay dusha ka fuulaysaa anigu waxaan qabaa aqaliga Saliimka wuxuu noo sheegayaa warqad in laga shaqeysiiyo iyo in lagu horyimaado wax ka macna weyn oo mas'uuliyadda u deegaanka taala jirta waxaan qabaa qof kasta wax kala garanaya ama kuwa la magacaabay ama kuwa ka soo horjeeda maanta waxa la gudbin inay tahay maanta in wiil looga dhinto ama aan isku haysano anaa shaqeynayay iyo adigu shaqeynaysid waqtiga maanta la joogo aqliga Saliimka ma ogolaanayo dadkii waa daaleen deegaankeena waa baaba'ay haddii alla kure intaas ka badan dhib aanah runtii wax la xamili kara maaha waxaan qabaa dhinacyada arintan ay qusayso dadkii xukumay hadday garan waayeen intay isku yimaadaan inay yiraahdaan war maxaa macquul ah waan sameyn karnaa war maxaan maanta meesha aan joogno xagee ka aadi karnaa war maxaad adigu ogoshay in isku taraasulo aan ugu qabaa deegaankana lagu badbaadiyo dadkana loo turo horeyna loo socdo laakiin in lagu kala meelmo dhinacyada la isku dhaarto is aflagaadeeyo wiilal runtii qoryo loo soo dhiibo anigu arrintaas arrin sax uma arko caqliga Saliimkana ma ogolaanayo waa soo gabagabeynayaa eed waxaa jirta siyaasiyiinta qaar ay qabaan oo oranaysa Jubaland saddexda gobol ay ka tirsan tahay ay ka kooban tahay gedo maamul hadda jooga ama sharciyada haysta ama yuusan haysanin waa nidaam la yaqaano shabaab gacanta ku haya hareeraheeda marka laga reebo Jubaland gobol lana shabaab haysta Axmed gedo iyo jubada dhexe kaliya madaxweyne oo ma aha jubada hoosana waa jirtaa inta gobolkaas ku mashquuli lahaa ragga haysta ee shabaab ka saari lahaa cunqabateynta ka dulqaadi lahaa
وأنا جود هان لما أنا هو جلادة كسر على جودها ذلك الصومالي وحلال الدولة الفدرالية كحلال أمي الصوم بحلال عيدا أسكت قاعد كرو أو ما أنت مشرو ديجان كهرباء ويرير كرو شباب أصاب تو هو جاب كوا تشنت مد إركا كسر على مد جودها كسر على مركا نمان كان شباب كا ديجان كاس هيستان الدي خنتي ملها كو داهن أو كو كم دلين أو قبل ككلي ودي جود هان بحال ديجان أو قعنتها مامل كم كشرت وسأهيره أي أود أقول بطن كنتي أي تعلوي مركا وحن قبى وي أهيد مرهرة إن ديان كاس مامل كم حوك سارس الأخرين لها لكن وقتي هدا أن شو مي ظروفها كشرة مركا الله فيري يا أود موقتة يا ظروفها مركا القيمية ولا لا لا هي شو بلان إن ديان كاس لقبته وح يجو قار أمي حبلان هين ما أمسون بالله دولة ده حاله حوك شيء على له سفارة على له فوريان بالله مركا ساس أنا لا تقول جيدين تا طلاب قاعدة بريشر صارد ده هدي لسيج دولة ده حي كم مشكوشة إن لا صو لا سكو صدبو قبل كي عن قبتين أصارن ده في ودي بثي سيهين مسؤولي ده أحمد عليه ها ويلان كرا أحمد إيه ربنا بويلان كرا عن تاشر أبو هاي نود هرمك كم ده ديان كل قفلي حقوق ترى كم ده ما لنا إن لا جهل نقول صارنتي أو قف أنتي صحصلان كره مشروع قف كسر مسؤول المال هي رب الله ويلان كره لكن مدة يوم من سنة ربنا إنه كوشة يحوي دولة فضل على كإيمان تأنا هاي سنة لفتر كذا هول قال كصعودا عن أمور حبلانين أو ليلي هتلاقي أو مرة بدن أيد على أوبريشن كمشي حوجة سارة يسو فور يومكو إنه يراها هالك مصعونا هالك هسا مصعونا أيد على هون تجوابته يسوق يعني إنه كصعود بعده وأشونت هولو كأركن وقص على أركن وقص على ثلاثة ولا ولا جد ليه أحلى جد ليه هيوه وهي هاي محمد عبد الله كوشين ويان صديق جارهان نارمه جيس كادو قفلان قادة قبل كجدو يحالة دمر كاكو هري ريسن أحمد مدوب مدحينا جبل ورقد وصوص على ديد مدى جرب كجريد دولة الحولي كأمسن عن قبتين تيولي بحني بعد جرب مدى قبل كجدو وديب مرة فل فربنا وصل الله أدب كومة على أدي عمي thank you so much برامج كديرة الشباب اللي انت سيانكو هكينا يا عاو وان وقت اهن لي لبضا دينا جبلان وان وزيرك ورفافين تلحريني ايو قدومي احمد بولقريد او قديس ان لحريني مارك اوه ريسي لبضا بانسكو هلو ايان اوغان دونا سيدة حالة دو در رسمي قايتهاي انت سيان وقت اهن لي محمد قيل احمد قد انيقا علي عمر بانا هاي نبت قيلي